بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونبدأ دقيسية اللي مانتين با ميالك الساء واتشوتان كسو دوادا ميتك ميدا برامشة ديگان كيريريو هرقيسة أمين تنوكلا إياني ديسو قد بنا تضبات كان هدي إبا قدرور دقيسية البرامشة ديگان كواحن كسو قادان دونا كفايدي سيقا بيها روبكا حياة دا الدوكيون ولشوكو حيران بان حجي ويني نم عدي qabsashada biyaha roobka ayaa kaydinta biyaha roobka xilliyada uu daayo iyadoo sababtu tahay in la isticmaalo xilliyada biyaraanta jirto iyo sidoo kale xilliyada kalaba. Marka la faahfaahiyo, waa nidaamka biyaha roobka lagu qabanayo iyadoo la kaydinayo si ay u isticmaalaan aadanuhu. Isbeddelka madalsoonka degdega cimilada ayaa kordhisay heerkulka hawada ee adduunka, taasi oo ay weheliso kororka tirada aadanaha. Arrintan ayaa sababtay in wadamo caalamka ka mid a ay soo wajahdo biyaraan. Hoos u dhaca weyn ee heerka biyaha ayaa sababay walaac daran, kaasi oo aan keliya ku koobnayn ama aan horseedin yaraynta biyaha, laakiin sababi kara kororka biyaha aan saafiga ahayn sida dhulka xeebaha. Sidoo kale, kororka magaalooyinka ayaa isaguna horseeday wasakhowga biyo fadhiisinka. Dhibaatada soo food saartay adduunyada, gaar ahaana wadamada dhaqaaluhoodu hooseeyo, ayaa u baahan xal degdega. Sidee la ogyahay xadiga biyaha ee aarlada aynu ku noolnahay lama kordhin karo, laakiin xalka keliya ee lagu yarayn karo ayaa ah sida laysku raacsan yahay ka faa'iidaysiga biyaha roobka. Qabsashada biyaha roobka ayaa haf fudud sidoo kale la jaala deegaanka, iyadoo sidaasi ay tahay ayaa deegaan ahaan iyo habdhaqan ahaanba lagu kala duwan yahay hababka qabsashada biyaha, walow hababku ay isku mid noqon karaan. Hababkan ayay ka mid yihiin qabsashada biyuhu marka ay oogada soo gaadhaan iyo qabsashada biyaha saqafka dhismayaasha ee dhulka magaalooyinka. Ugu dambeyn, qabsashada biyaha roobka ayaa leh faa'iidooyin badan oo deegaan iyo kuwa noolaba. Faa'iidooyinkaasi waxaa ka mid ah in xal waara ay u hesho dhibaatooyinka biyo yaraanta ee soo food saara bulshada sida inagoo kala yaraynta biyo la'aanta xilliyada aanu roobku jirin, iyo inuu kayd biyood u noqdo mustaqbalka. Iyadoo sidaas ay tahay, waddankeeni waxa uu ku jiraa wadamada ka faa'iidaysiga biyuhu ku yar tahay guud ahaan, gaar ahaanna biyaha roobku. Haddaba, wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyadoo ka duuleysa muhiimadda bulsho ahaan iyo qaran ahaanba ay noo leedahay sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn biyaha roobka, ayaa waxaa dhowaan ay daahfurtay mashruuc dhiirigelinaya ka faa'iidaysiga biyaha roobka, kaasoo halkudhig ay uga dhigtay gacmahaaga biyo lagaga dharka. Mashruucan ayaa isugu jira wacyigelin, samaynta biyo xireenno lagu qabto biyaha, hirgelinta keydad waaweyn iyo kuwo yaryar oo bulshadu ka faa'iidaysato. Somaliland waxaa la tilmaamaa in sanadkii in ku dhow 8-10 bilood oo xilliyo kala duwana ay hesho roobka, isla markaana xadiga roobka ay hesha u dhexeeyo celcelis ahaan 400 ilaa 500 oo milimitir, balse biyahaasi ayaa kuwo aan laga faa'iidaysan oo dhulka ama badaha gala. Dhegeystayaal, studiyaha radio Hargeysa waxaa nagula sugan oo arrintan nala faaqidi doona saraakiil ka tirsan wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, waxaa ka mid ah injineer Maxamed Muxamed Boos iyo injineer Cabdiraxmaan Baashe Muruqliqe iyo Sacad Muuse. dhammaantiinba waad ku soo dhaweynayaa barnaamijka deegaanka ee radio Hargeysa. Waan idinka mahad celinayaa waqtigiina qaaliga. Waa tahay injineer Maxamed Maxamuud Boos baan ka horreysiinayaa. Balag horeyn intaynan u gelin mashruucan ama qorshahan wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland ee waddo oo lagaga faa'iidaysanayo biyaha roobka, balag horeyn biyaha iyo waxtarkooda haddaad noo dulmarto maxay? Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baad umadsan tahay. Faa'iidooyinka biyaha kolley aadamaha oo keliya uma baahna, waynu ognahay nolosheena oo dhan baa waxaynu ka warqabnaa jiritaanka bila aadan waxa uu ku tiirsan yahay wax soo saarka beeraha iyo xoolaha nool. Labadaasiba waxa weeyaan waa aad bay u quutaan biyaha, waana ay ku nool yihiin biyaha. Waxaynu u baahan nahay inaga oo keliya inaynu dhaqaale biyo waxay firkeena oo iba 27 baa biyo ah, marka nool ayaan odhanayaa. waa tahay aad baad umahadsan tahay injineer Maxamed Maxamed Boos. Waxaan u imanayaa markaan injineer Cabdiraxmaan Baashe Muruqliqe. Waxaa jirta in dhowaan wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland ay bilowday mashruuc
أما قرش لوجو ما قاعد دري كيف يمحوها بيها كعمال جدر جاء أما كيف يديسك بيها الروبكة وحكمتها جودي ذا هوشاسي قاعدة كويسة بالمشروع عن يسيد وكويمي وجدد اللي قل لي هاي أنت بعد يا نوفا فايسو. بسم الله السلام ورحمة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنامج كان بيها كعمال جدر جاء وبرنامج قرن ونقول تلاقى لنا إني وما درهير سومالا قبيها بكيف يديسيتو وحكويمي سياسة مدحوينها قرن كجمهورية الصومال لأن مصبيح عبدي أو إن يمد رئيس الصومال لأن قف كستابه وحلو بيكو فلان أو كنبضن وسيرك وسارد خيرات كبيها محمد موسى ديرية يكو دعا أقاسمها محمد حسن ديرير أو إسكاشنا يا واحد سورتك ليين إتنيرد وسارد أو أن كم بدهاي إن أمر كسيان إنه لصوت دياري مشروعا سببتا كان تينا واحد ويه ودن كينا واحد كوقضن إن كبضن شنبقل أوريك waxay suurta galin waayeen aan badabooli waayeen baahidi laga lahaa inay umadu biyo ku filan hesho taa awgeed waxa dhacday inay biyihii si yaraadeen kadibna waxaanu isku daynay si ay dadku qof kastaaba biyo u helo biyahaasi yaraaday waxaanu sameynaa markay nu ceelasha eegayno waxaanu sameynaa assessmentiga ku qaadnaa mashiin yar hal error kaliya ta uu galo waxaanu ku qasaari karnaa lacag $500,000 ku dhaw sababta awgeed biyihii ina dhaafay ayaynu kaga daba tagaynaa lacagta $500,000 waxay kadibna wasaaraddu suura gelisay in la qabsado biyaha roobka siyaasadda wasaaradduna ay tahay inuu qof kastaa intuu ka daba tagilaa biyaha uu si toosa u helo biyihii cirka ka yimaanayay sida aynu wada ognahay biyaha underground waterka loo yaqaano hoose waxay ka yimaadaan biyaha roobka weeye surface waterka inaynu qabsanno taas waxay suurta gelinaysaa marka la qabto biyaha sare in aynu kaydkeeni hoose underground waterka aynu naaxino biyahaasina aynu naaxin ilaa la kordhiyo kuwa sare la qabto wasaaraddu waxay isku dayday amba ay wadaa 7 biyo xireen oo waaweyn oo qaarkood imka ay socdaanba sida kafara weyn oo kale kuwa waxaan ugu talagalnay in ay umada reer Soomaaliland miyi iyo magaalaba ay qabsadaan biyaha waana siyaasadda koobaad ee lagu heli karo biyo ku filan meel kasta oo ay joogan Soomaaliland aad baad ugu mahadsantahay waa taayij aad baad mahadsantahay ina jir Cabdiraxmaan Baashe Murugliqe Sacad oo Muusan u maraya waa madaxa saxafada ee wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland ba Sacad wuxuu ka waramay in injineer Cabdiraxmaan mashruucani wuxuu yahay bal hadii aad si faahfaahiso sida ay tahay ama sida ugu talagashay bulshahaan inay uga faa'iideysano biyaha roobka maxay tahay albaad ma santii hadda aziz yemeni wasaaraddu 3 February waxa ay daah furtay barnaamij hawlgalkaaga hawlgalka gacmahaaga biyo kaga dheer loogu magac daray waata barnaamijka waxa loogu talagalay in shacabka Soomaaliland lagu dhiirigeliyo sidii ay uga qayb uga faa'iideysan lahayn biyaha roobka waata isla markaana uu qof walba oo reer Soomaaliland ugu diyaar garoobi lahaa miyey magaalada ha joogo inuu biyaha roobka ka faa'iideysto marka barnaamijkan gacmahaaga biyo kaga dhariga ee wasaaraddu bilowday waxa weeyaan mashruuc kaliya maaha waxa weeyaan mid la doonayo in awooda shacabka Soomaaliland looga faa'iideysto sidii ay biyaha roobka uga faa'iideysan lahaayeen waata sidii lamida sidii Soomaaliland qaranka markii la dhisay looga faa'iideystay awooda shacabka waata dawladduna ay noqoto doorka hoggaaminta yeelato waata oo bulshada Soomaaliland imi kamiyey magaalada ha joogan inii marka roobku yimaado u diyaar garoobaan in biyihi ka faa'iideystaan tusaale ahaan sanadkii in ku dhow 500 u dhaxeysa 400 ilaa 500 oo milimitir ayay noodaa muddo 10 bilood xilligu kala duwanaada deegaanada Soomaaliland qaarkood way ka yaryihiin qaarkoodna way ka badan yihiin celcelis ahaan marka intaa eegto sanad walba intaasoo biyo ayay naga gala badda taasina waxay sababtaa in yar kadib aynu ka soo qalinno biyihi marka bulshada seen uga faa'iideysan inuu biyaha roobka waxa weyn hadda waxa jira dad reer Soomaaliland oo ka faa'iideystay biyaha roobka sidii uga faa'iideystaan ay ka mid tahay inay guryahooga u nashqadeeyeen markii magaalooyinka joogan inay biyihii meel kaydisa u sameysteen sidoo oo kale markii miyi joogana meelo kaydiya sida bacaha oo kale dhigteen dibeetana ku dhawaad ilaa sanadka 6 bilo oo kamid ugu yaraan biyihii ugu jiraan hal mar xalay taas markaa waxay faa'iido u noqotaa xilliyo badan oo biyo badan meelo badan ka doon lahayn inay kayd u noqoto tusaale ahaan wasaaradda horumarinta biyaha
ayaa tijaabadaasi ku guuleysatay oo sanadkii in ku dhow $17,000 lacag kaga bixi lahayd ayaa ay waxay sameysay u baaqatay markii ay sameysay inay u dhisaan kareyso ama u qaabayso dhismaha wasaaradda in loo dhiso nidaam biyaha lagu kaydinayo marka biyaha roobka markay yimaadaan waxay si toos ah ugu dhacaan meelo loogu talagalay kaydka iyaga oo xagga sare ee biyihii ku soo dhacayna la raaciyay qalab si fiican u soo kontrola taasi waxay suurtagelisay markaa wasaaraddu inay isticmaasho badi sanadkii biyihii roobka ee da'ay tusaale la mid ah dad badan oo sameeyayna way jiraan waxaan doonaynaa markaa tusaalaha inaynu faafino oo aynu dadka ku dhiirigelino inay ka faa'iidaystaan marka kaliya ma aha mashruuc ay intii wasaaraddu qaado ay sameynayso inay wixii qabatay waxa la doonayaa in bulshadii loo sharxo oo ay bulshadu si fiican u fahanto dibeetana injineeradii iyo dadkii khubarada ahaa ee arrintan ku shaqo lahaana si fiican u tusaan nidaamyada kala duwan awoodda way kala duwan tahay bulshadu tusaale ahaan shirkad weyn hotel weyn iyo warshad weyn waxay qabsan karaan biyo fara badan sida oo kale bulshada dhexana biyo waxay qabsan karaan fara badan cid walba way ku filan kartaa marka wasaaraddu waxay nidaam u diyaarisay ah inay nashqada kala duwan ka weyn ka yar sida ugu fudud ee loo qabsan karo iyo qolo walba ama nidaam cid walba ama shirkad weyn ahaata ama ilaa qoys loo qabsan karo ay tusaale hormuud ugu noqoto tustana dhiirigelinta noocaasa ayaa ay weeyaan barnaamijkan howlgalka gacmaha gabiya kaga dhira waa tahay sacada muusood mahadsan tahay injineer maxamed maxamed boos baanu imanayaa injineerada wasaaraddana waad ka mid tahay inta badanna hawshan ay wadnaa intaba waxay ku socotaa bulshadu sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen biyaha roobka ama u qabsan lahaayeen maxay yihiin markaa nidaamyada ugu fudud ee bulshadu raaci karto si ay u qabsadaan biyaha roobka aada baad umahadsan tahay cabdicasiis sacad iyo cabdiraxmaan baa runtii faahfaahiyey wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu waxay mas-uul ka tahay inay oon tirto dhammaan shacab weynaha somalilan meel kastay ka nool yihiin waxaanu ka warqabnaa in shacab weynaha somalilan inta biyo hesha iyo intaan biyo helin baahiyaha baahsan ee biyaha loo qabo hadday tahay tuwa aynu afka aynu qaadano inaynu cabano kuwa beerahaynu u baahan yihin iyo kuwa xoolaheynu u baahan yihiin markaanu aragnay baahidaasi jirta waxaynu isku daynay in la helo il kale oo aynu biyaha ku kordhino dunida horumartay waxay haysataa fursado fara badan oo dhaqaale ahaantu uu saamaxayo tusaale ahaan waddanka singapore wuxuu isticmaalaa inuu biyaha badda maadaama waddan kooban yahay biyaha badda nadiifiyo isha ugu horreysa ee asaasiyaadkaa la haystaa waa biyaha roobka biyihii roobka waa horay qabsadeen biyihii roobka markay qabsadeen biyihii baa ku filaan waayey dhaqaalahoogii baa u saamaxay inay badihii nadiifiyaan waxaa kaloo isticmaalaan system la yidhaahdo toilet to tap biyaha ka soo baxa suuliyada ayaabay dib u nadiifiyaan deetana qasabadooda ugu soo dhacda laakiin inagu maadaama aynu waxa weeyaan haysano isheeni koowaad oo biyahii roobka waxay muhiimadda saarnay inaynu biyihii roobka qabsanno biyaha roobka in la helaana waxa weeyaan waxay ku baahan tahay farsamada iyo injineeradu ay wasaaraddu dejiyeen iyo runtii waxa weeyaan qaadashada shacab weynaha somalilan shacab weynaha somalilan meel kastoo ay joogaan waxaynu u baahannahay inaynala fahmaan barnaamijkan waynu ka warqabnaa oo waqtiyadeennii hore ee jiritaanka somalilan waqtigii hore ay jirtay iyo awoyaasheenba way ka faa'iideysan jireen biyaha roobka muddooyinka dambe waxaad moodaa magaalooyinka weliba siiba magaalooyinka inaan lagu baraarugsanayn biyihii saqafka ee la qabsanay oo aan dadkeenu ku baraarugsanayn waxaynu ka warqabnaa waddooyinkeenna jeexjeexyada ku yimaada iyo burburka ku yimaada waxaa u sababa biyaha roobka ayaa u sababa haddii hargeysa maanta guri kasta oo ku yaala uu samaysto saqaf iyo kayd ku filan oo waxa weeyaan kaga kaaftoomo biyihiisa baahidaha keliya kagama kaaftoomaya laakiinse waxa uu badbaadinayaa intaas oo uu keeni lahaa daadadka iyo roobabka dhacaya marka waxay tahay in farsamada injineeradu ay dejiyeen oo ah in biyaha saqafka looga faa'iideysto systemkii oo xidhan oo waxa weeyaan ruufkii leh qasabadii ka soo qaadaysay shandhamiirto ama waxaynu u naqaano meel aynu kaga reebino xaarka shimbiraha iyo wixii xashiisha ee jingada ka soo raacay deetana kaydka ay biyahaasi aynu samaysanano isaguna waxa weeyaan qaabkii ku habboonaa loo dhisay tusaale ahaan magaalooyinka waxaan ugu talagalnay waxay injineeradu ka fikireen guri kastaale dadka ku nool oo waa in la ogaada biyaha ay u baahan yihiin iyo roobka aynu helno roobka aynu sanadka helnaa waxa uu awood u leeyahay in uu ina quudiyo inta jiilaalkeenu ku jirna iyo intaynu guriga ku jirnaba isticmaalno marka guri kastoo hargeysa ku nool hay-adaha dowladda oo waxa weeyaan dhismayaasha dowladda xarumaha ganacsiyada ee waaweyn
dhismayaasha waaweyn haysta kaliya waxay noo baahanahay inay waxa weeyaan farsamadaasi injineerada la kaashano iyo shacabku inay runtii ku baraajisanaadaan in biyaha roobku ay yihiin isha aasaasiyadkeenu haysano biyaha dhulka hoostooda ku jira waa kuwii galay waxa weeyaan intii badda inaga tagtay intii kasoo hadhay deetana waa inaynu biyahaasi qabsano oo inaynu runtii waxa weeyaan ku baraarugsanaano si aynu baahiyeena kale ugu dabarno ayaa runtii fiican shacabkuna waxay noo baahanahay inay nala fahmaan halka aynu u socono waa taad baa maasantahay injineer محمد إنجنير عبد الرحمن بالتلابوينكا واحد دوني يا مدام إنجنير هذا وزارة هرمونية تبيها تهين برشدون أنا حاطن إن اللي جيسني سو بالتلابوينكا أي تهيدات كونا قادان سيا يقف الضاطين بيها رب كوقف هاي ديستان على جاب أيام بضلنا كم دوعي برشدون بسني هاي إن كلانا أنا كور قبنا ما وعي جودان بسنا وهير كان كارسيسني هذا وشر رحضان تلابوينكا القاضيه بحيه أرتا عبد العزيز سو أدبض ما تصنتي waxaan ugu talagalnay barnaamijkan hawlgalka qaran ee gacmahaaga biyo kaga dhareg waxaan u qaybinay laba aan u qaybinay miyi iyo magaalo waata magaalooyinka waxaan u sii qaybinay saddex qaybood waaye qaybo waa dhismayaasha dawladda oo dhameystiran haddii wasaarada noqoto haddii iskuulo noqoto iyo haddii jaamacado noqoto waata qaybta kale soo raacda waa dhismayaasha dadka ganacsada iyooyinka kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba haddii hoteelatay iyo wixii la mid a waata qaybta saddexaad oo aqalada oo aqaladu way kala duwan yihiin miyigana waxaan ugu talagalnay qolooyinka xoolo dhaqatada iyo beeraley iyo xoolo dhaqato inay labadaasiba ka faa'iidaystaan tallaabooyinka magaaladu ay raacayso dadka magaalooyinka ku nool waxaan ugu talagalnay barnaamij dhammaystiran oo injineerada wasaaraddu ay diyaariyeen baa yaalla wasaaradda oo buuga oo la raaci doono isaga oo kaasi sharaxi doonaa qof kasta qoyska intii ku nool iyo tusaale ahaan wasaaraddayada biyaha haddaanu soo noqdo wasaaraddayada waxaan u qabannay biyaha siduu saacad ka dhawaajiyey lacagta noo badbaaday waxaanu ku qiyaasnay inta qof ee wasaaradda ka shaqaysa iyo ruufka aanu haysano inta mitr squareu yahay iyo maalintii qofku inta uu isticmaali karo standardka caalamiga la raaci karo labaatan litr kadib waxaas noo soo baxday inaanu ka maarmi karno sanadka dhan biyo aanu iibsano wasaarad ahaan noo baaqdaan dadkana waxaanu siin doonaa ayay raaci doonaan wasaaradda sharcigeeda waayo wasaaraddu hadday ka mas-uul tahay biyaha qaranka jamhuuriyadda somalilan waxaanu siinaynaa buug ay kaga maarmaan ay raaci doonaan qof kasta inta uu baahan yahay maadaama ay baahiyi dadku kala duwan yihiin miyi iyo magaalaba kaas oo u fududayn doona marka aqalka la dhiso iyo baahida qofka markaanu eegno inta uu baahan yahay inta ku noolba iyo hadday xarun dowladeed tahay inta qof ee ka shaqaysa miyigana sidoo kale kuwa miyiga haddaan kuu sheego waxay dhigan karaan laba siyood boo isticmaali karaan miyigu inay qarbadooyo baca dhigtaan iyo qaar aan ugu talagalnay sida dhaamanka waaweyn inay dhulka rechargement ku sameeyaan oo ay quudiyaan biyihii hoose undergroundkii si aynu ka war hayno meelaha qaar 400 oo mitr in ka badan baa la qodaa miyigeenna biyaha riigagu kaga daba tagaan taas oo keenaysa marka biyaha loo qabto in biyu soo dhowaadaan si 200 iyo wax ka yarba loo helo looga daba tago magaalooyinkana inta ugu badan la qabsanayaa waa saqafka aynu eegi doonno amba aanu eegnay oonu diyaarinayba saqafka kastaa inta ku habboon iyo kaydka uu samaysan karo waa mashruuc diyaarsan oo buuggiisii aqoontiisiiba oon dhammaynay aad baad u mahadsantahay cabdiasiis waata aad baa u mahadsantahay injineer cabdiraxmaan sacda oo musaaru imaado marka wacyiga bulsho laga hadlaya arrintani aada buu hooseeya idinka wasaarad ahaan maxaa qorshaysan si wacyiga bulsho ee ka faa'idaysiga biyaha kor loogu qaado in wacyigelin nooceeya muxuu ahaa aad bulshada gaarsiiseen maadaama xafiiskii warbaahintan aad qaabilsan tahay aad baad u mahadsantahay cabdiasiis waxaanu qorshaynay waxa weeyaan furitaankii maalintii dhaweyda barnaamijka la furiya wuxuu ka mid ahaa qeybta wacyigelinta bulshada lagu dhiirigelinayo inay biyaha ka faa'iidaystaan sida oo kale intaa kuma joogsanayo ee waxaan doonaynaa in heer gobol iyo heer degmo iyo heer qoys si kasta oo ugu fududoo loo gaadhsiin kara loo gaadhsiiyo oo tusaale ahaan qorshaha wasaaradda waxaa ku jira in heer gobol horta laga bilaabo dabeetana heerkii gobol marka lagu xigsiiyo cid kasta oo ay khusayso tusaale ahaan warmurtiyeedkana soo saarna waxaa ku jira in laamaha dowladda ee ay khusayso ay kala shaqayn doonaan wasaaradda taasina waxay ka qeyb tahay sida ugu fudud ee wacyiga bulshada loo gaadhsiinay siday uga faa'iidaystaan oo tusaale ahaan heer gobol hadday noqoto iyo heer degmo hadday noqoto in cid walba siday uga faa'iidaysan lahayd fariinta loo gaadhsiiyo
loona jabiyo oo cid walba siday u xusayso ay xogta u heli karto si waafiyo wixii su'aal ka yimaada si ay uga jawaabi karaan waa tahay aad iyo aad baad mahadsantihiin wulidigisyaal waxaad la socotaan barnaamijka deegaanka ee radio Hargeysa oo aanu kaga hadlayno ka faa'iideysiga biyaha roobka markan doorka dhigistayaasha ayaan siin doonaa si barnaamijka talada ama su'aalaha wixii ahaayeen ay noogu soo gudbiyaan dhigistayaal waxaa ka nagula sugan saraakiil ka tirsan wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland iyadoo dhowaana wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland ay daafurtay barnaamij ama qorshe lagaga faa'iideysanayo biyaha roobka dhigista oo horeeya ee khadka ku jiraan baaqay halo asalaamu calaykum wa calaykum asalaam wa raxmatullaahi wa barakaatuh waa soo dhaweynaynaa magacaaga halka joogto waan dhawey waa Cabdullaahi Sheekh oo ka soo hadlaya toban deegaanka koonfurta Hargeysa waa taa Cabdullaahi inaad barnaamij kala socotiyeen kale fiican baan ula socodsa waayi su-aasha ama talada maxay tahay su-aal baan weydiinayaa nimanka odayaasha ah waayahay baa wey su-aashaan weydiinayaa barnaamijkan ay sheegay inay biyo saacbadaada lagaga dhaltaa horta saaka horteed maanaan maqal shijin dhan oo meeshaasoo argo aan ku noolahay oo kulle ilaa saddex kun oo qooti degan yihiin dadkuna hadday mas-uuliyiin yihiin dadkooda inay gaarsiiyaan hadba wixii soo baxa haboon waayahay marka ummaddaasu balle bay lahayd meelahan kana tawan ku yaala durkadihii ay samaysan lahaayeenna xilligii abaari oo ku xoolu kama dhowri wax may samaysan balligiina wauu kharaabay maxaa markaa dadka ugu qorsheysay inay dadkan wacyigelin u keenaan inay biyo wuxuun inuu ugu qabtaan barnaamijka ay sheegayaan inay u keenaan maxaa uga qorsheysan odayaasha waa tahay waa maadsan tahay sacad bilaahi sheekh aad wuu mahadsan yahay oo ka soo hadlayay deegaanka toon wasaaradda mas-uuliyadda ay u qaabilsan tahay qaranka Soomaaliland waxaa ka mid ah in hadba ceelkii xumaada iyo ceelkii deegaankii biyo looga soo qeeliyo ay wax ka taraan dadaalka wasaaradda ee arrintaasi ku saabsan imuu joogsan laakiin waxaan doonaynaa barnaamijkan wuxuu ku biirinayaa waxa weeyaan sidii dadaalka markasta inagaga baxa intaasoo ceel baynu dhisnaa intaasoo ceel markaynu dhisno haddana intaasoo ceel baa xumaata dabeetana dadaalkeennu wuxuu noqday mid sidaa u joogta waxa loo baahan yahay in bulshadii lagu wacyigeliyo iyaguna inay awooddooda ku daraan marka wasaaradda waxa ugu qorshaysan waxa weeyaan wixii xumaaday dadaalkaygii ma gabayso oo waxay u qorshaysan inay sidii hore ee caadadu ahayd wax looga qabto sidoo kalena marka roobku yimaado ee barnaamijkan in iyaguna awooddooda bulsho ahaan ay ku biiriyaan intaasaa uga qorshaysan ota aad baad umaadsan tahay anu baaqa dhegeystaha kale khadka ku jira allo asalaamu calaykum asalaamu calaykum waa salaamaynaa waa kusoo dhaweynaa faadumo aad baad umaadsan tahay cabdicasiis odaga iyo labada khabiir dee saaka waxaa laga hadlay biyo sacabadaada lagaga dhargaaya ma aha dee in rasaynta dawladdu inay biyahayna wada waraabinaysa qof walba halku taagan yahay inuu biyaha kala soo baxa wanaagsan mideeda kale markaynu eegnay iminka buurta ee riboorka ka soo rogan ilaa iyo taa idaacaddu saaranta inta ka dhexle waddada berbera ilaa iyo buurtii kala jeexnayd ku tago biyaha ka buuxa biyaha dhagaxa ee maanta suuqyada dhaadheer aynu dhisanno waxaynu ognahay marka dulaacadaha loo qodayo waxaa loogu tagaa biyaha 8 mitir nima kuma fikiro intuu mashiin dul saarto inuu isagu ka faa'iidaysta ama ummadda uga faa'iideeyo oo uu lacag ku beero waxaba yidhaahdaan biyahaasi wadooyinkaaba lagu rushaystaa ninka ika dulaacadda ka dhaaya hudheelka iyo hareeruhiisa ku rushaysta markay Hargeysa horta biyo la-aani ma taale tala xumaa taalla boqol iyo konton qoys Hargeysa degan yihiin ayay biyo la-aantaa unahay maanta oo ay 3 milyan dad ka badani degan yihiinna weli biyo la-aantii bay sheeganaysaa waynu ogsoonay fogeedaa waaweyne bilaacadooda biyaha ugu tagayaa inay maalintay biyaha maansanayaan xitaa uga faa'iidaysan waayeen inay halkaa ceel ka dhigtaan ee bilaacadda meel kale ka qotaan marka waxa weeyaan biyuhu ma aha qaar dadku waxa weeyaan iminka anu gurigayga biyaha jiinkada ka soo dhacaya waddada ku dhacaya dee dawladdu aniga barmiil inta ii yiibisay ordhiga maysa ay odhan maysa ku cad miyi iyo magaalada xita miyiga haddana hadalka ku siiya dheeraado waatahay waqtigoona haya inaa ka gaarsiin aye waa tahay dhigisaa khadka ka go-ay ayaan filayaa waana mahadsantahay taladaas quruxda badan ay soo gudbisay hallo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu waa kusoo dhaweynaa magacaygaka joogto yabanyo wandhowey waa shaqala Hargeysa kala soodlay walaaweyn salaam iyo mas-uuliyiinta iyo farsamayaqaanada dhammaantiinba waayahay cabdiraxmaan kusoo dhaweynaa ka gaarsii walaal waan ka gaarsiinayaa anigu su-aal keliyaan qabaa mas-uulka wasaaradda biyaha ka socda maxaa idinka qorshaysan maadaama aad maanta ay leedihiin sidii horumarin biyaha lagu haysan lahaa baan qabanaynaa waxaa jira walaal xilli roobaadka biyuhu wayna dhaafaanoo kama faa'iidaysano waayahay laakiin hasaba yeeshee maadaama oo magaaladii maanta aanay biyuhu wada gaarin miyaanay ka horreyn inay magaalada horta maanta biyaha wada gaarsiyaan masaa maadaama ay wasaaradda horumarinta biyaha yihiin inay taa qorsheeyaan maxaa idinka qorshaysan hadda wasaaradda maasiin ba leeyihin horumarinta iyo biyaha
أود مال سنتهاي إنجنير محمد إن أمهد سيء هاي شقلة أتبدل مال سنتهاي وسارة ده هربرين تخيرات كبيه هو ود كوردن إن قفك استعله وقول كذي يول كايلة ده هاي نقفك استبيه حلو إن هذا برنامج كان سيدي وكده واتشيين إن ماذا حور بحين تساعد إن تذكى أود الشعب كأي أقوم هم سهل استعماله وحينهم هم ما دام إن أجن هاي بيه إن الدافان مجالنا إنه كتشجنو مجاله إنك روب ككده إنه قف كسقف كيسة وطيار صلو أنا ونفر صمدي يا قنتي إنجنير نبان كعاونه مرول بوسارة دهور مرنتو وحيو تاجن تاعين دتك آن ترتو وسارة دهور مرنتو وحي طلا يدقو بهاتو وجرانا يسبرتي كده على ودل صح ديري إنجنير هانا وحنو طيارنا هنا ندك عاونه فر صمدا لكن مرك هراء إنه استفهنو مهم ده إنه برنامج كان لا ضعف ري وحا وها كمجاله هان إنه استعمال أود الشعب الصومالي لان ما دام أين وسارة دمان دتك أردن كن الله جبل كي جبل هذا الصومالي لان يودن كا أنا بيه وده جرسينين ويا واحد سنة والبل فوليا أنت هسوم مشروع بيا هادنا بيا الآن حوجن بمر والبتاعي إلا الله استعمال أود الشعب الصومالي لان لقى ما بحيو بحيدا بيودة تال أدبل ما تنت واتصحي الله السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته وشو دوين نمك عاجي ياك تشكتو وأنا محمود دائر ورسموه كارن سؤال لي أرجنتا. وياي محمود برامج كمان سعودي. ها برامج كسيف عمان ولا سعودي واحد وسويا واحد ويجي يا قلنا إن كده رنا ولا. يا في كذا كسر دعوة كورن خاطر سدد كريم سوى عجلية وكل يوم لما عاد الكرة وحباي ما كيف كل يوم هنا تشو دي وحباه ما تيار سنة وحامد ترور هذا عايم. لكن مالي كم جهد مار مقال. ترور هذا كذا لو قاعد كلام رسا. واتاي واد ما سنت هاي إنجنا عبد الرحمن. بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن محمود وأد بدو ما تسنتي ولا هلا إن حاجة إنجنيرني ما هذا نقاله هذا اللي بيها تشين كذا كسر دعاء ما نوارق مال دخاتير تعيد هذه يعني لعبين بيها إن نقطة بتجنا بقى قصبة وبيه حاجة سرقة سر دعائي لكن وحلا سمينا يا ونود ديارة ونتذكر كل شيء إن إنا استعمالان ميتشرخار كأنت أهر رئيسة إن دافيان ماشي هيكو كيت سنة ينبيا سو أنت أهر رئيسة قشن كوكل عي دس يحارك شنبرا يسحر اللي مقبت يهديهين وكلافة يا أنتاس كدي بحكي كدم بيا يتنجي كريدنا سا أو كوك كيت سنة سا أنتاس يل كوكلات حلينا إنا وأنا بيا صحو لعبي كرو واتصحي وقت جانا هي إنا نهاية واحد على هي إنتي ساق كدم بيا نبقى الله السلام عليكم الله السلام عليكم عليكم السلام magacaag ayaa ka joogto waa qaali suluug oo joogo sheekh madar waay qaali barnaamijka bal socod aad iyo aad bal socod ayaa weydiinaya jeneerada yaa annu jeneerada ka soo dhacay soo tilaayay bilaa macdan iyagu markay inteen dhulka gaari waa tahay injineer maxamed en wan ma santay khalid macdanahu waa laba en qaar waxaynu ka helnaa dhulka oo biyaha markay dhulka galaan bay biyaha ku milmaan en biyaha roobka ee cirka ka yimiday macdanaha qaar way ka dhimayeen warun ase waxa lama horaan macdanaha si waxan kabkooda ka heli karnaa cuntooyinka kale aynu haysano khudradda iyo hilibyada aynu cunano ayaynu ka helayna marka qasab ma aha waxa weeyaan inay ka dhimaqay yihiin in macdanihii oo dhameystiran qaar way ku jiraan intii dhulka ka soo raaci lahayd khudradda inaga la socota walaal biyuhu marka waa biyo saxa oo la cabi karo biyaha roobku waa isha hore ee aynu ugu horeysay inu biyaha helno ma aha kuwa dhulku waa kuwii oo in ka daba tagnay oo dhulka galay marka biyaha roobku waa lama horaan in mar walba la qabsado waa tahay waa mahadsantihiin waan idiin mahadcelinayaa gabagabadii barnaamijka ayaynu taagannahay injineer cabdiraxmaan baan weydiinayaa marka bal soomaaliland aanu ka hadlayno bal waxaad ka warantaa awooddiina dhaqaale ee ka faa'iidaysiga biyaha roobka bismillah haddaan dib ugu soo noqdo cabdicasiisow biyaha roobka horta awoodda aynu kuwan undergroundka marka aynu qodayno iyo kuwan kale waxaa inoo fudud wadanka qof kastaana ka faa'iidaysan karaa waa biyahan rain water harvestingka أم بحشاد الأمطار أم ببرنامج كن مساعد وقوم قاعد ترتي كفايدي سك بيها روب كعمها جبيه كقدرك السجا إنه قرش ير إنه وقنا فضط تدكون أي بيك وفلن قوة هلي كران قف كستانا وفشن كرا أو استعمال كرا مارك الله إيجو فرصة ده يو قرش يران طلبة دوا ويرهيج جا إنه قدنا سان هراو صار شيء جا إنت وير هاف مليون دولار باكو بحا وات in marka iyada ay noo fudud haday baatay dawadan kana horo waa loogu isticmaali jiray ka faa'iideysiga biyaha roobka 1900 kontameeyadii markii wadanka waxaa soo gaaray in barkada casriga la isticmaalo intii ka horeysay waxaan biyaha ku isticmaali jirnay ceelasha
jidhaamaha iyo ilbiyoodada kale oo yeesheen isticmaali jireen imkana hab casriya umbayn ugu tala galnay inaynu uga faa'iideysano biyihii biyo ka badan iyaday sababtuna ay tahay berigii hore baraaga ninkasta wuxuu haysto wuxuu soo iibin jiray geel ari amba dibi si uu barkad u samaysto oo dhaqankeenna hore ku tiirsanayd iminkana dadkii la moodo inayna xoogaba iska saarin waa tahay aad baad umahadsan tahay injineer cabdiraxmaan injineer maxamed boos maxay tahay talada ugu dambeysa dadka siinaysa mawduucan la xiriira talada ugu dambeysa aan siinaya shacabweynaha soomaaliland waxa weeye barnaamijkani waxa uu daaran yahay mustaqbalkii biyaha soomaaliland maadaama aynu wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu ay mas-uul ka tahay biyaha waddanka waxaanu ka warqabnaa xaalad kastaoo biyooda waddanka ka jirta si aynu u badbaadino mustaqbalka biyaha soomaaliland kuwa hoose ee ay waxa weeyaan dhulka hoosteeda ku jira waa ased waa ino kayd mustaqbalka marar badan baa lagaga bixi karaa xaalada badan iska jiraan cimilada adduunka oo isbedelaysa waxay keentay inaan la saadaalin kalin roobabka la heli karo roobabka waa isbedeleen wadamada qaarkood roobabkooga aad bay hoos ugu dhaceen maadaama aynaan waxa weeyaan hadda aynaan ka warqabno roobkiina roob inagu filan yahay mustaqbalka dambena aynaan saadaalin karin biyihii dhulka hoostiisa ku jira inagoo badbaadinayna kuwii sarana ka faa'iideysano inayna dhaafaynin waxaa lama huraana inaynu biyahaasi qabsanno inagoo waxa weeyaan marka la qabsadana inagoo u isticmaalna baahiyeyni kala gaarka ahaa oo kuwii aynu afka u qaadanaynaya abaaro soo noqnoqdana aynu ka badbaadayno inagoo dhaqaal ahaanna uu aada u kordhi doono biyihii dhulka marka loo qabtana kuwii hoose lagu soo naaxinayo marka barnaamijkan waxa uu daaran yahay badbaadinta ilo biyoodka waddanka aynu wada qabsanno aynu ka faa'iideysano waa tahay ugu dambeyn waqtigaynu haya sacad oo ka gaarsiinaya taladaada maxaad oran lahay aad baad umahadsantahay cabdicasiis taladeeda waxaan kusoo koobayaa bulsha aynu ka faa'iideysano biyaha roobka inagoo isticmaalayna awooddeena aad baad umahadsantahay waa tahay aad baad aad noo mahadsan tahay intaas baa dhegeystayaal aan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii deegaanka ee radio hargeysa oo toddobaadkan aynu kaga hadlaynay ka faa'iideysiga biyaha roobka barnaamijka oo koobnaa awoodii waxaa dhici karta inaan meelo badan oo muhiimaha aanaanu ka hadal laakiin aanu faahfaahin ama sharaxaad uu inta badan barnaamijku u badnaa aad baan ugu mahadcelinayaa saraakiisha ka socota wasaaradda horumarinta biyaha soomaaliland barnaamijka martida ku ahaa injineer maxamed boos injineer cabdiraxmaan bashamar oleqeh iyo sacad aw muuse barnaamijka waxaa soo saaray anigo cabdicasiis caydeed cilmiya sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa gaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha soomaaliland oo qabsoomidda barnaamijkan dowr weyn kulahaa inta barnaamijkan dhigiya aynu dumarka lagu kulmi doono waa maxamed jaamaciga aljarmar oo barnaamijka farsameeyey tan iyo kulanta dambe nabadgelyo diga ka dauro da gadali dikane diga ka dauro da gadali dikane yari tu yede no dor go yede ya yari tu yede no dor go yede ya Thank you.